assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu kulanti haboon daawadayaal meel kastoo joogtaan kusoo dhawaada war wixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaadhay habeenkani caawa qodobada warka ugu doorka horaan idinku helana waxaa yihiin madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa cambaareeyay weerarkii argagixiso ee shalay ka dhacay muqdisho rugta ganacsi waxaa ka furmay kulan hordhac ah oo looga hadlayo isku diyaarinta bandhigga caalamiga ah ee dalka ciraaq baqdaad iyo kurdistan ayaa ka wada hadlay in oo dowladda ciraaq ay doonayso in sida ugu dhaqsaha badan ay kurdiyiinta ula kala wareegaan xarumaha military qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawadayaal aad kula soconaysaan warkayagani caawa madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa si kulal u cambaareeyay weerarka argagixiso lala beegsaday caasimada muqdisho ee dalka soomaaliya madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil cumar geelle ayaa si kulul u cambaareynaya weerarka argagixiso ee shalay si arxan darro ah loola beegsaday isgoyska mashquulka badan ee caasimada muqdisho ee soomaaliya weerarka ayaa geystay geerida 10 qof in ka badan oo aan waxba galabsan madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil cumar geelle ayaa ku tilmaamay kuwa weerarka kaas mid bahalnimo fuliyeen oo kuwa soomaaliya la doonaya in ay ku ragaadiyaan kala dambeyn la-aan iyo burbur iyaga oo ku doonaya in xukunka ku helaan si sharci darro ah madaxweynaha jamhuuriyadda waxau dhambaalkiisa ummadda soomaaliyeed ugu sheegay in dadweynaha soomaaliyeed iyo beesha caalamku intuba inaba ogolaanin kuwa sida khaldan u fikiraya ee doonaya inay wiqaan dadaalka hore u marka nabadgelyada soomaaliya waxa uu dhambaalkiisa tacsi u diray xukuumadda soomaaliyeed ee dadku ka geeriyoodeen qaraxa isagoo gees kalena u rajeeyey inta dhaawaca uu soo food saaray in eebe uu caafimaad sareecano siiyo madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa u rajeeyey dadweynaha soomaaliya badbaado iyo in ay si degdeg ah uga soo kabtaan dhibtaasi ku habsatay walaalaha soomaaliyeed waxaana uu madaxweynaha jamhuuriyadda u xaqiijiyey taageerada dowladdu iyo dadweynaha reer jabuuti ay ku muujinayaan isgarabtaaga dowladda iyo dhammaan ummadda soomaaliyeed ee walaalkaan nahay qaybo badan oo ka tirsan magaalada muqdisho ayaana ilaa iyo xalay la seexan oo waxaa soconaya gurmadka loo sameynayo dadkii u dhaawacmay weerarka xoogga badan ee magaaladaasi shalay gelgelay weerarkaasi ayaa ahaa mid bahalnimo isbitaalka magaaladuna waxay weli la tacaalayaan dhibaatada ballaaran ee ka dhalatay qaraxyadaas iyada oo goobtii uu ka dhacay qaraxo oo ahayd goob mashquul badan burburka hoostiisa tan iyo xalay laga soo saarayo midad horle iyo kuwa dhaawacay intaba kooxaha gurmadka ayaa weli ku mashquulan sidii ay uga soo badbaadin lahaayeen dadka laga cabsi qabo in ay burburka dhismiyooga ku hoos jiraan saraakiisha ammaanka ayaa sheegay in ugu yaraan 30 qof ay ku dhintay qaraxaasi shalay ka dhacay qiyaastii 100 qof oo kalena ayaa lagu soo warramaya in weeraradaasi ay ku dhaawacmeen inta badan isbitaalada ku yaala magaalada muqdisho ayaa waxaa buuxdhaafiyey dhaawacyada soo gaaray ilaa iyo ehelada booqanayo intaba ilaa ay hadda lama ogo tirada rasmiga ah ee ku waxyeelooday qaraxay shalay hase yeeshee dadka ku dhintay waxay iskugu jireen rag caruur haween dhalinyaro iyo da'yar intaba waxyaabaha ugu dareensan waxaa ka mid ah in 4 wiil oo walaal ah oo dukaan dhar lagu iibinayay ku lahaa goobtaasi oo sameynaya xisaab xir ayaa mar qura goobtaasi ku nafway madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo oo xalay saqdhexi ka hadla telefishinka qaran ayaa sheegay in qaraxaasi uu masiibo ku habsatay shacbiga soomaaliyeed dadkana waxa uu ka dalbay in loo gurmado dadkii ay dhibaatadu soo gaartay oo dalkaasi 3 maalmood oo tacsi qaran ah loo dhigay sidoo kalena calanka la daadejiyey wasiirka waxbarashada qaran iyo tababarka xirfadaha mudane mustafa maxamed maxamuud ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay agaasimaha cusub ee ka wakaalada turkiga ee iskaashiga caalamiga ee tika maxamed taha dogan wasiirka ayaa soo dhaweyn wanaagsan u rajeeyay xilka cusub ee agaasimaha loo magacaabay oo ku hambalyeeyey waxaana uga mahad celiyay xukuumadda turkiga taageerada ay la gala joogtay dalkeena gaar ahaan xagga waxbarashada geestiisa agaasimaha tika ayaa ku ballan qaaday inuu sii xoojinayo iskaashiga hay-adda tiga iyo wasaaradda waxbarashada waxaana xusid mudan in wakaaladda iskaashiga ee tiga ay ku garab gasho mashaariic kala gedisan oo ku saabsan xoojinta nidaamka waxbarasho ee dalkeena
iyadoo hormood ka tahay xogeynta dhalinta iyo ciyaaraha xiriirka Jabuuti ee dadka baahida gaarka ayaa qabanqaabiyay shalay galinkii dambe cadadkii u horeeyay ee maalinta qaran ee On the Sport waa markii ugu horeysay ee baaxada orodada Jabuuti ay qabanqaabiso tartanna noocan ah maalintani waxay la xidhiidhaa siyaasadda madaxweynaha jamhuuriyadda ee ku aadan isdhexgalka bulshada iyo ka qayb qaadashada dadka baahida gaarka leh xaq la mid ah dadka kale waana tallaabo hor leh oo ku dhiirigelinaysa dadkaasi baahida gaar kale in ay la mid yihiin bulshada qaybaheeda kala duwan waxaana lagu tartamaya orodka boqolka mitir oo ay ku ordayeen xagga baaskiilada ragga iyo haweenka kuwa baahida gaarka ah xagga waxa sidoo kalena kuwa maqalka wax ka qabana iyagana ay ku ordeen ay ka qayb qaateen orodkaasi boqolka mitir iyo labada boqol mitir intaba munaasabadaasi waxaa u joogay xogeeye dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha xogeeye dowladeedka arrimaha bulshada guddoomiyaha xiriirka Jabuuti ee dadka baahida gaar kale oo halkaasi ka hadlay waxa uu yihi adaptationkii inay dhacdo in loo fududeeyo meelihii ay ku fulin lahayeen ciyaarahooga meelihii ay inay hayna ilaahayna hal la qabto un baan leenahay wax walba adduunyada waxa ka weyn waa ducada ilaahay subxaana wa tacaala ha la qabto siday arrintaasi ay u fududaan lahay gabagabadii munaasabadaasi waxaa abaalmarino la guddoonsiiyey dadkii ku guuleystay orodadaasi ka qabsamay shalay gelinkii dambe garoonka ciyaaraha ee Stade Guled xogeed dowladeedka arrimaha bulshada Marwo Muna Cismaan Aadan ayaa guddoonsiisay labada gabdhood iyagu ku guuleystay orodkaasi boqolka mitir ahaa halka xogeed dowladeedka dhalinta ee ciyaaraha uu guddoonsiiyey qaybaha kale ee ku guuleystay orodada boqolka mitir iyo labada boqol ee mitir hadiyadaha bilada taasi oo qayb ka ah dadaalka ay xukuumadu ugu jirto isdhexgalka bulshada waxaa sidoo kale orodkani uu ahaa mid lagu dhiirigelinayo bulshada qaybaha kala gedisan ee dadka baahida gaarka leh in ay xaq mid ah dadka kale ay la mid yihiin sidaasi darteed waxaa soo qabanqaabiyay cadadka koowaad ee ciyaartani orodada xiriirka Jabuuti ee dadka baahida gaarka leh xogey dowladeedka arrimaha bulshada Marwo Muna Cismaan Aadan oo halkaasi ka hadashay waxay hambalyo u soo jeedisay guddoomiyaha xiriirka dadka baahida gaarka leh oo soo hindisay tartanka cadadkiisa koowaad waxaana ay tahay batrimi tusaale cad oo lagu kudayasho mudan waxaana ay tiri xogeystada aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida quruxda sanad u soo baxdeen ambalyeeyo walaalkay xasan maxamed kaamil oon aad iyo aad baan horta isaga u hambalyeenayaa soo qabanqaabiyey hawshan ciyaarahan laga qayb gelinayo dadka baahida gaarka leh si qurux badan ayay howluhu inoogu socdaan waxaan kaloo doonayaa inaan hambalyeeyo asociationyada dadka baahida gaarka leh ee halkan mataalaha u yimiday iyaguna ka qayb gali doona ciyaarahan maanta waa journée nationale de l'handicap marka waa tii ugu horeysay ee lagu xusayo dalkeenan waxaanan jecelnahay insha allah ilaahay haddii alla yidhaaho inaan sanad walba sidaasi kasii ballaaran usoo baxno aniga walaalkayna howlaha inta naga dhiman inaan buuxinno haddii alla yidhaaho ayaan howl galaynaa innikana waxaan leenahay ciyaar wanaagsan farxad wanaagsan isku imaad qurux badan insha allah inta kalena waan sii xoojin doonaa xogeey dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha mudane xasan maxamed kaamil oo isaguna halkaasi ka hadlay waxa uu sheegay in dadka baahida gaarka ah ay yihiin walaalihiin amba walaashiin iyo sidoo kale waalidkiina waxaan uun sidoo kale dadkana sheegaysid baahida gaar leh ama waa abo ama waa hooyo ama waa walaal ama waa ciyaalkaygii waa dadkaygii marka waxa weeye inaan garab galno madaxweynuhu si maarti gaara yuu arrinka u sheegay waxa wuxuu yidhi dadkaasi inaan meel lagaga tegin in badan ba la aamusay in badan ba lacag maray maanta waa waqtigoogii marka aniga walaashay muna maanta waan joognaa waxaan tusnay horta marka ugu horeysa waxaan tusnay inaan garab joogno in haddii maarti wax loo sameynayo inaan u sameyno maanta waa intii ugu horeysay waxaan jeclaa in barnaamijkiina dhaqso laygu sii sheego saan wax badan u sii diyaarino laakiin alxamdulillah mar haddii dadkii wala yimaadeen lagu wala farxay waa alxamdulillah weeyaan marka horta waxa weeyaan mahad waxaas ka leh ilaahay isaga ugu horeeya dabadeedna waxa weeyaan madaxweynaha maadaama inuu arag fikradan uu xoog uu carabka ugu dhuftay
إن وزارة دي جو أردننا والله ولا كاشري قف كستنا وحبوك اللي بدونا لا يدرى لكن سجار لو حالة ده ولا شيء منع وأفر سوشيال كيويان أنا قلنا دينا إسبور كيويان بكا دور من دامش ما صوبنا لا يدرى جعلنا إن مارتي إن دول إن أنو يدسنو سي مارتي مليرو أدابتية بس إسبور كأندي كابكا يوم حان كره هاي إسبور كعادية إسكو من معها marka waa inaan maareeytay in waxa in ciyaaraynta la gelinba waa inaan maareeytay in formation loo sameeyo qof kasta ba formation gii meel kasta ba meesha ku tabsanay oo ku fiican inaan maareeytay la galo dabadeedna ilaahay diro ilaahay una raqab rugta ganacsi ee Djibouti ayaa maanta ugu qaban qaabiyay kulan lagu diyaarinayo carwada cadadka koowaad ee bandhigga ganacsi caalamiga ka qabsoomaysa saddexda ilaa 7 December guriga umada waxa talaabadan ay la xiriirtaa korna u qaadisa shirkadaha Djibouti ee wax soo saarka hadaba Fadumo Cadaawe ayaa faalo intaasii ka badan inaga siinaysa aad baad u maasantahay Fadumo rugta ganacsiga Djibouti waxa maanta ka qabsoomatay kulan la isugu diyaarinayay dhaqaajinta carwada caalamiga ah ee ku beegan in 3 ilaa 7 bisha December ee nagu soo aadan in dalkeena ka qasmoonto waxa sidoo kale waha shirkaasi kulan sidoo kale lagu falaqeynayay isdhexgalka wadamada degmadan geeska Afrika hadaba maanta kulankani ayaa fursad u aha qaar ka mid ah maalqabeenada iyo maalgashiga iyo maalgashiga kelida dalkeena in ay ku soo shaac baxaan carwadan ee caalamiga ah san soo sheegay baa yoo qorsheysan dalkeena ay ka qabsoomato 3 ilaa 7 bisha December waxana lagu magac daray talaabadii koobaad ee jamhuuriyadda Djibouti ay qayb kaga noqon lahayd ganacsiga caalamiga ee geeskeena Afrika ama degmadaba carwadan ayaa noqon doonta sidoo kale bandhig waxa lagu soo bandhigi doono wax soo saarka dalkeena ee noqoto xagga farshaxanka iyo warshadaha wax soo saarkaba waxana isku keeni doonta iskaashatooyinka caalamiga sida shirkadaha caalamiga ee noqoto Turkiga Masar Shiinaha isku tag ee Imaaraadka Carabta iyo Soomaaliya ba waxa sidoo kale ka soo qayb qaadan doona carwadan ee urada bulshada areedka iyo marti sharaf lagu soo marti qaadi doono carwadan oo ka socota degmada iyo caalamka intaba waxa sidoo kale kulankani saaso sheegay waxa kulamana kulan sidoo kale laga hadlay iskaashiga dhaqaalaha wadamadan geeska Afrika oo isaguna qorsheysan in 4 iyo 5 bisha December inuu soo aadan guriga umada uu ka qabsoomo hadaba halbeegga loo doortay kulankaasi ayaa ah maalgashiga madaxa banaan ee mashruucda kaabayaasha dhaqaale ee qayb weyn ka qaadanaysa isdhexgalka dhaqaalaha ee degmadani ee geeska Afrika iyo gobolka intaba hadaba Fadumo waxa tusaale cad aan ku ognahay isdhexgalka wadamada Jamhuuriyadda Djibouti iyo dalka Ethiopia oo iyagu iskaashi dhaqaale ee baaxad leh oo isdhexgal muujinaya labaduba walaale hadaba qodobkaasi faahfaahin dheer ayaa waxa naga siinay wariyaciisa Ibrahim oo qodobka idin soo diyaariyay la socod wanaagsan kadib baan isku soo noqon doonaa faalada warkaas iyadoo loo asteeyay xuska sanad guuraha 110aad ee kasoo wareegtay xilligii la aasaasay rugta ganacsi ee Djibouti sidoo kale ku soo beegmatay sanad loo dabaaldegay munaasabada sanad guuraha 40aad ee qaranka aya waxa urugta ganacsi ee Djibouti isku diyaarinaya qaban qaabada maalinta weyn ee bandhiga carwada ee dhacaysa 3 iyo 7 bisha December 2017ka rugta ganacsi ee Djibouti waa hay'ad matasha waxyaha sida gaarka loo leeyahay muddo in ka badan 100 sano arwadan yahay hadaba muujin doonta wax soo saarka wax qabadyada iyo farshaxanada kala duwan dadka iyo shirkaduhu ay sameeyaan waxaan ku kulmi doonaa bandhigan carwada dhammaan ganacsatada reer Djibouti oo kala baxa kuwa wax iibgeeya kuwa iibsada ee macaamiisha oo meel waliba dalka gudahiisa ka kala socda iyo kuwa caalamka ee xiriir dhow dhanka ganacsiga la wadaaga Djibouti taas Yusuf Muuse Dawale ayaa waxa uu yahay wajeedadiisu si hoggaamaha hordhac loogu muujiyo waxyaabaha ay horumariyeen iyo kaalinta gobolka ay kaga jiraan shirkadaha Djibouti kuwa gaarka loo leeyahay iyo kuwa dadweynuhuba waxaana lagu dardargeliyay sidoo kale maalqabeenada caalamka inay ka faa'iideystaan fursadaha suuq ee Djibouti gudoomiyaha rugta ganacsi ee Djibouti ayaa sheegay in carwadani wax badan oo horey indhuhu u qaban la soo bandhigi doono isla markaasi soo jiidan doonto buu yiri qof waliba oo ka hakanaya in maalgashi uu ku sameeyo Djibouti waxa uu soo dhaweeyay gudoomiyuhu waxyaabaha kala duwan ee shirkadaha dadweynaha iyo kuwa gaarka loo leeyahay ay horumariyeen
ugu dambeyn waxa ugu baaqay shirkadleyda caalamka iyo kuwa gobolka ba inay ka qayb galaan hor u dhiga ganacsiga ee Djibouti een Fadumo su'aali waxa ay tahay in carwadan iyo dalkeena ka qabso mise faa'iido intee leeg ayay u leedahay aad baad u maasatay Fadumo Bardhigani ayaa isagu fursad dahabi ah waa ganacsatada shirkadleyda reer Djibouti maadaama ay ku raji weeyeen in Bardhigani heerka caalamiga ay ku soo bandhigan waxyaabaha soo saarka jamhuuriyadda Djibouti oo taas waa fursad u ah in ay kaga faa'iideystaan suuqa shaqo ee ka jirta heerka gobol iyo heerka caalamiga ba waxa sidoo kale u suurtagelinaya in shirkadleyda jamhuuriyadda Djibouti ay kaalin ay ku yeeshaan suuqani cusub ee xagga tiknoolajiyada iyo waxa doonta baahate in ay iskaashi ay la sameeyaan shirkadleyda caalamiga ah hadaba hadafka loogu leeyahay ayaa ah in hore loogu dhigo wax soo saarka dalkeena iyagoo maalqabeenada dalkeenu ay ama maalqabeenada dalka caalamiga shisheeye lagu ogeysiinayo fursadaha maalgashi ee dalkeena ka jirta iyo goobaha ba intaba iyadoo kusoo nahay jamhuuriyadda Djibouti ay ku taalo goob istaraatiiji ah iyadoo oo ku hanweyn in ay noqoto waaxda wax laga dhoofin karayo ayuu wax lagu soo dejin karayo intaba hadaba gudoomiyaha rugta ganacsi oo halkaas ka hadlay ama wareysi la yelanay ayaa nagu waramay faalada qodobkaasi faahfaahin dheeri ah oo isagoo ka hadlay tubtaagaya arwadan iyo caalamiga ee jamhuuriyadda Djibouti laga sugayo inay ka qabsamato waxaan washeey gudoomiyuhu sidatan arwadan waxaan niri on maantana aan dadka walaalaheena meesha inoogu yimiday rugta ganacsiga baamisharka reer Djibouti ka koobnaa iyo kuwo kale oo walaalaheena wadanka wax gashaday maal gashaday waxaan ogeysiinaynay ambulance aan baraynay in carwadani soo dhawda haday tole 8:40 cisho ayaa ka hadhay baan niri inta ka hadhay carwada carwada waxaan isniri sanadkan carwadii ugu horeysay ee Djibouti dad ay dibadda ka yimaada ama kuweyna reer Djibouti ee wax xaggan ku sameeya haday warshad tahay iyo handii ay alaab ay dibadda ka keenaan tahayba inay ku soo bandhigaan waxay ahayaan si kulkan loo arko in Djibouti ay tahay suuq ballaaran oo Afrika looga galo madaxweynaha iyo dowladda waxay ku taamaan u yiraahaan waqti kasta in aan hirgelino siyaasad ahaan waxyaalo badan oo madaxweynuhu uu hirgeliyaa jira oo waxaa ka mid ah boorarka waxaa ka mid ah shamandafeerka maanta dhaqaaqay Ethiopia iyo Djibouti iyo Ethiopia isku xiraya waxaa ka mid ah waxyaalaha u dhib yareynaya dadka baamisharka ee maalgashiga sameeyay sida free zone-ka imika ahaan loo xaaray dadka wadogtii intii hore inay buuxsantay kulka shirkadaha soo dhani waxay xaggan u degeen waxa weeyaan si ay alaabtooda xaggan uga waaridaan ay dibadda uga keenaan kulka dibadda ka keenaan ay Djibouti dhaafiyaan Ethiopia geeyaan wadannada jaarkood dhan ay geeyaan Fadumo Saale Saxtiba gudoomiyuhu waxa uu sheegayaa in carwadani ay tahay mid iyadu door bidaysa wax soo saarka jamhuuriyadda Djibouti in ay caalamka loo soo bandhigo si maalqabeenadu ay fikir ay uga helaan waxyaabaha ay iskaashi ay la sameysan lahaayeen haddii noqoto goobahan istaraatiijiga aan dalka ku leenahay waa xusid mudan in shirkado badan oo dalkeena wax soo saar la leeyahay noqoto shirkada biyaha shirkada caanaha iyo shirkada tamaadka soo saartaba ay dalkeenu ka jiraan kuwaas oo sidoo kale bandhigaasi ka qayb qaadan doona maalin ku beegan 3da bisha ee 7da bisha December ee nigu soo aaday maatsalid Faadama Cadaawe koox ka socota wasaaradda beeraha biyaha iyo taranka xoolaha ayaa socdaal ugu baxay dalka Ethiopia gar ahaan gobolka Tigray waxaan socdaalkaasi uu qayb ka yahay daraasad lagu sameynayo biyaha gobolka Tigray maxamuud ayay noo falanay si loo xoojiyo awoodda dhaqdhaqaaqa iyo waliba ka faa'iideysiga barnaamijka abaabulka biyaha iyo wacyigelinta ku aadan si fiican loogu ilaaliyo ciidda wafdi muhiim oo ka socda wasaaradda beeraha ayaa dhawaan booqday dalka Ethiopia gaar ahaan gobolka Tigray si daraasad lagu sameeyo la iskuna dhaafsado wixii khibrad ee ku aadan wafdigaasi ayaa waxay la kulmeen makale waxaana ay ka wada hadleen mas'uuliyadda iyo abaabulka biyaha iyo sidii si wanaagsan ciidda loogu ilaalin lahaa waxaana ay soo booqdeen goobaha laga fulinayo mashruucaasi ee gobolka Tigray gobolka Tigray ayaa waxaa lagu yaqaanaa inuu yahay meel biyo la'aan ay ka jirto maantase waxaa jira dhowr mashaariic oo waxyaabo badan ku soo kordhin kara oo ku saabsan dhanka biyaha iyo ilaalinta ciidda taasi oo saameyn wanaagsan ay ku yeelan doonto nolosha dadka ku dhaqan gobolkaasi Ethiopia ku yaala
nidaamka mashruucan ayaa waxa uu socon doonaa ilaa 10 sano ugu dambeeyay ayuu ka socday gobolkaasi Tigray waxaana lagu wacyigelinayay biyaha taasi in muhiimadda ay siiyaan waxaana uu yahay mid lagu wanaajinayo tayada biyaha gobolkaasi 3000 oo hektar oo beeralaya ayuu u suura gelin doonaa 400 hektar barnaamijkan ilaalinta daryeelka ciidda iyo biyaha tayada shaqadan ee gobolka Tigray ayaa ah mid ay ka faa'iideysan doonaan midka heerka caalami ee ku saabsan 2017ka qoysas badan ayaa isaga tagay gobolka Tigray sababo la xiriira biyo la'aan taasi oo saameyn ku yeelatay arrimaha beeralayda mas'uuliyiinta Djibouti ayaa waxa ay ka wada hadleen mas'uuliyiinta sidii loo abaabuli lahaa biyahaasi iyo ilaalinta ciidda gobolkaasi waxaana ay uga mahadceliyeen tayada shaqadan ayaa waxa lagu qabtay gobolkaasi oo dhan iyadoo laga abaabulay bulshada gaar ahaan haweenka mashruucan ayaa lagu abaabulay maanta ayaa waxa ka faa'iideysan doona kumanaan Tigreeya taasi oo ay ku go'aansan doonaan 20 maalmood si loo xoojiyo sanadkan wacyigelinta arrimaha biyaha marka loo eego gobolka Tigray mashruucan ayaa waxa uu xoojin doonaa biyaha in ay fuliyaan iyagoo ka faa'iideysan doona beeraha. wasaaradda haweenka iyo qoyska oo la kaashatay xarunta qaran ee UNFD taageerana ka helashay midowga Afrika ayaa ku qabanqaabisay gobolka Ubax gaar ahaan Laqasa maalinta caalamiga ee haweenka reer miyiga waxaana gudoomineysay munaasabadaas xogeyaha guud ee wasaaradda haweenka iyo qoyska Marwo Yasmin Saalim Saciid. munaasabadan waxaa u toogay wakiilada UNFD mas'uuliyiinta gobolkaasi wakiilada wasaaradaha kala duwan sida maamul goboleedka wasaaradda arrimaha bulshada iyo sidoo kale wasaaradda caafimaadka waxaana ahayd fursad lala wada xaajoonaya shacabiga tuuladaasi Laqasa xagga beero qodista waxbarashada iyo arrimaha bulshada intaba maalintan caalamiga ah ee reer miyiga waxa soo hindisay hay'adda qaramada midoobay ee soo hindisay hay'adda qaramada 15 Oktoobar sanadkii 2008 waxaana ay tahay munaasabad lagu marmarinayo wada tashi lala yeelayo haweenka reer miyiga jamhuuriyadda Djibouti ayaa xustay markii ugu horeysay xustay maalintan 15 Oktoobar ee sanadkii 2015 oo laga xusay gobolka Dakhil. xogeyaha guud ee wasaaradda haweenka iyo qoyska ayaa gudoomsiisay agabka loogu talagalay booroqodista 30 qoys oo reer Laqasa. deeqdani waxay xoojinaysaa wax soo saarka xagga booroqodista gaar ahaan haweenka iyagu qoda beeraha iyo kuwa iyagu raba in iyagu iskood u qotaan. talabadana waxay la xidhiidhaa rabitaanka wasaaradda ee ah in haweenku ay madax banaanadaan oo iskood u shaqeeyaan isla markaasina waxay hoos u dhigaysaa saboolnimada korna u qaadaysaa nolol maalmeedka dadkaasi reer Ubax gaar ahaan reer Laqasa. munaasabadani deeq gudoonka ayaa qayb ka ah kor u qaadida nolol maalmeedka haweenka tuuladaasi isla munaasabad noocan ah oo ay gudoomineyso wasaaradda haweenka iyo qoyska lana kaashatay ururka qaran ee UNFD iyo midowga Afrika ayaa ku qabanqaabisay tuulada Kalina ee degmada Ideyta ee gobolka Tajoora munaasabadda caalamiga ee haweenka reer miyiga waxana gudoominayay la taliyaha farsame ee wasiirada haweenka iyo qoyska mudane Xasan Cali Rabaahi. munaasabadani waxaa u joogay wakiilada UNFD mas'uuliyiinta gobolkaasi gaar ahaan tuulada Galina iyo sidoo kale prefect ku-xigeenka Tajoora Maxamed Cudur gar prefect gudoomiye ku-xigeenka maamul hoosaadka Cabdu Cumar wakiilada wasaaradaha kala duwan sida wasaaradda ballaarinta maamulka arrimaha bulshada iyo caafimaadka. munaasabadani ayaa ahayd mid qayb ka ah isgarabtaaga dadka tuulada Galina iyadoo la gudoonsiiyay 30 qoys agabka loogu talagalay in ay biyaha ku dhaansadaan. talabadanina waxa ay la xidhiidhaa isgarabtaaga dadka ku nool tuulada Kalina ee gobolka Tajoora waana mid loogu talagalay in kor loogu qaado nolol maalmeedka dadka tuuladaasi ku nool iyadoo isla markaasina hoos loogu dhigayo camal la'aanta haweenka tuuladaasi. munaasabadana waxaa soo hindistay wasaaradda haweenka oo la kaashatay UNFD iyo midowga Afrika.
iyadoo hormood ka tahay guddiga caalamiga ee olombiga ah oo la kaashatay guddiga qaran ee Jabuuti ee qabanqaabisay toobar loo fidinayo toobarayaal xagga kubadda gacanta ee reer Soomaaliya. Toobarkaasi ayaa lagu qabtay xarunta toobarka ee xiriirka dhammaan toobarayaasha ka soo qayb galay ayaa dhanaa 12 rag ah iyo 3 gabdhood oo aqoontooda uu ka bixinayay khabiir u dhashay dalka Masar ee Fad Rashel Shatter Ahmed. Waxaana toobarkani uu ahaa mid loo fidinayay toobarayaasha dalka Soomaaliya. In halkaan nimaado kuna qabana korsadan waxaan leenahay ayagana kuma santiin. Waxa weeyaan dadkii walaalaheena Soomaaliya oo maanta inta noogu yimiday oo ku qaadanaya stage de formation de coach oo halkan ku qaadanaya isan taqaanay oo inta ku soo dhaweeyney. Wallahi si fiican baan u faraxsanahay hadaan mid u noqdo shucuurta tii wadankeenana. Horta mahad waxa iska leh Ilaahay baa leh, Ilaahay inta ka sokaysana wadankeenu nabada uu madaxweyne Ismaaciil Cumar Geela ka aabay yahay iyaan Ilaahay ku shukrinaa taana iyo xaajeedii soo Khadir Maxamuud Xayda. Agaasinka wariiga ee Jabuuti ayaa ka wargelinaya in laga mamnuucay in lagu daadiyo wasaaxda ama qushaashka laga gurayo guryaha la baabiyay ama kuwaasi oo lagu daadinayo qushaasta ama wasaaxdaasi dekedaha iyo goobaha banaan. Waxaa laga wargelinayaa in dadkaasi in laga mamnuucay goobahaas inay ku daadiyaan oo inay geeyaan wasaaxdaasi duuda. Haddaba qofka ku xadgudba sharcigaasi ama qawaaniintaasi waxa uu bixinayaa amoon ama waxa la tiigsanayaa xeerka. iyadoo ay la xidhiidho la dagaalanka dadka sida sharci darrada dalka u soo galay ama tahriibka ciidamada jandarmeriga ee posta lagcasaal ayaa howlgal ka fuliyay buuraleyda Layta iyo Amotabiso, waxaana ay gacanta ku dhigan 110 tahriibayaal ah 7 ay yihiin haween, kuwaasi oo dhammaantood kasoo jeeda dalka Ethiopia. ciidamada jandarmeriga ayaa gargaar u fidiyay dadkaasi sida sharci darrada ah dalka doonayay inay ugu gudbaan oo ay galaan wadamada khaliijka ah. ciidamada jandarmeriga ayaa inta si kadib gaarsiiyay xuduudda Galile si loogu cesho dalkoogii. kadib gaaridii ku timid wasiirkii hore marxum Idris مرحوم إبراهيم إدريس جبريل مسؤولين تا سري إيه دلقا أيا دنبال لطعسيا أدريا قويسسكي إيا قرابة دي أكبح مرحومكو مرحومكو واحا وكل شيء قبل كأوبق سنة تيكون ساقال بقل سيديا دي أفرتن كي واحا رويفكا كتغي هاوين إيا طبان عرورة واحا نهوشي ساشقا وكابلا بي وزارة عافمات كا أو سيدو كلنا واحا وحليل كا دوان ونكسو قبطي حكومة تا يقلها برلماني يوكو دنبين واحا وكما دها قدقا قلها دستوري إيا دلقا رئيس الوزارة جمهورية دمضان عبد القادر كامل محمد iyo sidoo kale gudoomiyaha golaha baarlamaanka raisul wasaaraha hore ee jamhuuriyadda Jabuuti Dileyta Maxamed Dileyta danjiraha Jabuuti oo fadhiya jarmalka Aadan Maxamed Dileyta iyo mas'uuliyiinta gobolka Qubax iyo sidoo kale mas'uuliyiinta dalka ayaa dhanbaal taasi u diraya qoyskii iyo qaraabadii ka baxay marxuumka. waxaan eebo ka barayaan inuu naxariis jana ka waraabiyo samir iimaan ka siiyo ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay. إنا لله وإنا إليه راجعون. قلب دورك عالم كان دكاه إنه وحكم إذا كرديين تكسرن وقوي جدل كيراق أي شيء جي إن دولة عراق أي أقوى تتن يع وسق دحى إن أي كسر ورجال حرومها ملتري يورشدها صليدة يكوي على مجال ده لقوم مرمسين هاي كركوك أرنتني أي تمد كدي مركي دجال قوان وكذا عمل ودوم دجال مجال ده سي دجال ده سي أي وحود حيان بالشيد الشيعة أو كأنصار له دولة ده يحوجا كرديين تا بشمرجا. haddaba faahfaahin intaasi ka badan waxa ino haya waa wariye Maxamuud Bulxaan. ama santay Faadumo, waa sida soo sheegtay 24 saacadood gudahood ayaa loo qabtay ciidamada dawladda Iraq inay isaga baxaan dhulka gurdiinta ee gobolka Kirkuk. magaaladaasi ayaa gacanta ay ku hayeen ciidamada dawladda Iraq xilli labada madaxweyne ay kulmayaan madaxweynaha Iraq Fuad Mazun iyo hoggaamiyaha kurdiinta Masud Barzawi. kurdiinta ku sugan waqooyiga dalkaasi Iraq ayaa la sheegayaa in dawladda Iraq ay u qabteen ilaaca wasaqda dhexe inay ku soo wareejiyeen xarumaha military iyo warshadaha saliidda leh ee ku yaalla magaaladaasi Kirkuk. arrintan ayaa imanaysa kadib markii
dagaal ka dhacay goobtaasi ay isku haysteen ciidamada kurdiinta iyo ciidamada dawladda Iraq. Dagaalkaasi ayaa la soo afjaray balse wararka ayaa sheegaya in xisadu ay taagan tahay gobolkaasi kadib markii kurdiintu ay bishii hore u codeeyeen inay iskaga go'aan Iraq inteeda kale. Xukuumadda Baqdaad ayaa cambaareysay aftidii madaxbanaanida ee ka dhacday gobolka kurdiinta 25kii bishii hore ee aan soo dhaafnay. Kurdiinta ayaa waxa ay sheegeen inaysan doonin inay duulaan la galaan ciidamada dawladda Iraq balse ay isdifaaci doonaan haddii duulaan uu kaga yimaado dawladda Iraq. Kahor aftidaasi ciidamada ayaa waxa ay sheegtay dawladda Iraq inaysan aqbali doonin aftidii madaxbanaanida ee ka dhacday gobolkaasi kurdiinta. Maxamuudow, waxaa sii kordhaya tirada dadka ku dhintay dabka ka kacay gobolka California oo gaar ahaan iminka tirada lagu qiyaasay in dadkaasi ku qurwaayay dabkaasi ay yihiin qiyaas ahaan 40 qof dabkan oo isagu 6 maalmood ka hor ka bilaabay California. Dabkani ayaa waxa uu yahay faadumo dabkii ugu xoog badnaa ee soo mara gobolka California ee waddanka Mareykanka, waxaana sii kordhaya tirada ku dhimatay dabkan xoogan ee ka kacay gobolkaasi Mareykanka ku yaala. Tirada ayaa iminka maraysa dhimashada 40 qof ku dhimatay dabkaasi ayaa 6 maalmood ka hor ka bilowday magaaladaasi. Boqolaal qof ayaa sidoo kale la leeyahay meel ay mareen iyagoo isaga cararay dhibaatada dabkaasi. California ayaa waxa uu burburiyey dabkaasi guryo badan oo kumanaana. Daraasaad la sameeyey ayaa waxaa lagu sheegayaa gobolka California in ay tahay masiibadii ugu weyneyd ee taariikhda soo marta gobolkaasi. In ka badan 10,000 oo ciidamada dadamiska ayaa la gaarsiiyey magaaladaasi iyo shaqaalaha kale ee gurmadka caafimaadka si ay ula tacaalaan islamarkaasina ay u xakameeyaan dabkan sida xoogga le ku socda welina uu socdaa. Dabeylo xooggan oo xawaaruhu 70 kilomitar ay ku socdaan saacaddii ayaa waxaa la sheegayaa in dabkaasi ay sii horinayaan. Magaalooyinka uu dabkani aadka u saameeyey ayaa waxaa ka mid ah Santa iyo Rosa oo ku yaalla waqooyiga magaaladaasi. Dabkan ayaa guud ahaana mid aad u weyn isla markaasina saameyn xun ku reebay magaaladaasi. Faadumo mahadsanid Maxamuud Cusmaan daawadayaal, waxaa intaasi ku idil warwixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaaray. Waxaanu mahadnaqaynaa dhammaan farsamayaqaanada, wariyayaasha iyo mas-uuliyiinta nagala qayb qaatay diyaarinta warkan. Intaan warkan mid lamid ku kulmi doono, waxaa idinku dhaafaynaa muuqaal aada u qurxoon oo aan jeclaysanay inaad nala daawataan ee daawasho wacan.